gayga qaybto haddaan madantiyo shidaalka haddaan hodankiisa gaadho nimcada la helaayo qaybsho todoba cisho xidhiidho ay ka socotay carwada sagaalada ee ganacsiga Soomaaliland Burco waxay marti gelisay in ka badan 100 shirkadood oo kamid ah qaybaha kala duwan ee ganacsatada kumanaan kamid ah bulshada qaybaheeda kala duwan oo ka dukaameysanayay adeegyada kala duwan ee lagu soo bandhigay carwada sagaalada ee ganacsiga Soomaaliland qadan urida horeysa lahabto madal lagu abaal marinayay shakhsiyaadkii ka qayb qaatay carwada ganacsiga Soomaaliland oo ay ka mid ahaayeen baada warbaahinta oo warbixina kala duwan ka tabinayay carwada sagaalad ee ganacsiga Soomaaliland hawlwadeenada rugta ganacsiga Soomaaliland ee gobolka Togdheer shirkadihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay qabsoomidda carwada sagaalad ciidamadii kala duwanaa ee ammaanka carwada sugayay mas'uuliyiinta hoteelka Daalo ah hoteelka lagu qabtay munaasabada carwada sagaalad waxaana dhammaantood lagu maamuusay shahaadooyin lagu mahadcelinayay sidii ay uga qayb qaateen carwada sagaalad ee ganacsiga Soomaaliland muddo ay socotay waxaanu xalay ka jarnaameen daafur 20kii bisha 7 cashay lagu talagalay maantana 26 maanta soo xidhantay dadka soo booqday carwadani waxa ay yihiin 74,000 oo ayaa suuqa carwada soo booqday lacagta lagu kala iibsaday ama transaction ka dhacay 1.5 ilaa 2 million waa estimation report sax ah oo dhameystiran baan ka soo saari doonaa waayo waqtiga carwada oo xidhantay maanta oo noo suurtagelinayay inaan ururino xog ururin dhab ah waxay ma doontaa inaan buug ka sameyno aanu soo daawacnana shirkadda libeynta iibsiintii ka qayb qaadatay buuggaasta shirkaddu laba saacadood dhammaantii ka soo qayb gashay carwadan runtii waxyaabaha ugu muhiimsan aan soo karo carwada waxa laga bartay inaanu indhaha dadka maalqabeenada ah ganacsatada ah iyo maalgashadayaasha guuda iyo dibadda joogta aan kusoo jeedinay anigoo ku hadlaya afka shirkadaha ku midoobay Last Group waxaan sidoo kale u hanbadeyneynaa rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland oo runaantii suurtagelisay inay qabsoonto isla markaana si qurux badan u soo gabagaboodo carwadii sagaalaad ee ganacsiyeedka reer Soomaaliland waxaan kale oo mahadcelinayaa dhalinyarada rugta ganacsiga ee intii ay xilka hayeen indhaha ku soo jeediyey Soomaaliland iyagoo u soo bulbaxay runtii kaalin ka tilmaaman xilliga kan aynu ku jirro iyo waxqabadkeeda waxaan kale oo aad ugu mahadcelinayaa dadweynaha reer Burco runtii marka la dooniyo meel aan laga filayn kaga soo baxay goboladii kale si nidaamsan uga qayb qaatay oo aanay deere ku hirdiin waxaanu shirkadaha dheernahay oo heerka ahaan dheernahay waxa weeyaan anagu baro dhigti kumaan soo fadhigin halkan laakiin waxa weeyaan anagu waxaanu ku soo fadhignay si aan bulshada uga faa'iideyno carwadana u dhiirigelino in aanu lacagtaydii anagu aanu lahayn inaanu deyno 120 diskoon aanu deyno in dadka dalkanahi ay dalkooda maal geliyaan oo ay lacagta ay hayaan intay u rari lahaayeen meel kale ay dalka maal gashadaan oo warshadaha noqoto ama wax soo saar noqoto ilga midan oo kale hadda wax ku qoray magaca Soomaaliland oo wadanka laga dhoofiyo waxa ka jira sababtaanu sameeyay arwadan aadka iyo aadka u balaaran shaqadan aadka iyo aadka u culus ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu mahadnaqayna oo mahadcelinayna waxaanu kale oo u ducaynayna ilaahay inuu kor yeelo ugu ducaynayna oo aakhiradooda iyo adduunkoodaba wanaajiyo dhammaan dadkii ka shaqeeya la koobi karay ama ganacsata ha noqdaan ama ciidan ha noqdaan waxaan idin leeyahayaanay noqon tii koowaad maadaama 8 inaga horreysay deenana waxaanu leenahay maadaama aynu magaalo madaxdii labaad nahay inaynu 8 dambe aynu yeelanay inaguna waxaynu u mahadnaqaynaa dadka reer Burco dhammaantood oo si buuxda uga shaqeeyay inay nabadgelyo inoogu dhammaato borogaram kasta oo aynu ku qabsano gobolka anoo ku hadlayaa afkii degmada Burco oo
boqolkiiba 80 agabka halka lagu soo bandhigay waxa waxyaabaha dibadda laga keeno u tafaxaydaan maalinta maanta xigta sidii qarankani hantida uu leeyahay looga soo saari lahaa waddanka loona dhiirri gelin lahaa idinku adeegsanaya awoodda ganacsi ee qarankani leeyahay awoodda ganacsi ee gobolkani leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdaas oo bishay gobolkii iyo magaaladiiba mar labaad ama saddexaadba waxaan u mahadcelinayaa ganacsatada qeybaheeda kala duwan ee ku soo bandhigtay carwada sagaalaad ganacsigooda cabdiqarib baafa telefishinka star tv magaalada burco